أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسر دوادة ورقة هبينما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار كم بيلك فرودة وراركي قدن بيجي وهبينما أحد سوق ليس قدب حساسي أي ناسو صعدو فضلاً نلاتشوك xog xasaasi ah qarax goor oo ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale saciidan oo soo gaaray Muqdisho isla markaasina ciidan farab badan la soo galay magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u la yaabay kadib markii uu ciidan aad u hubaysan qoryaha waaweyn ku hubaysan la soo galay magaalada Muqdisho aan ku horeeyay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho saacada kadib markii uu magaalada isaga soo hormariyay ciidan aad u badan isla markaasina aad u hubaysna mas'uuliyiinka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u badan kuwa deegaanada Puntland iyo kuwa siyaasad ahaan diidan farmaajo ayaa Saciid Dani ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde madaxweyne Dani iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa waxa la dajiyay xindaabka garoonka Aadan Cadde waxaana amaankiisa la wareegay ciidamo uu horey u watay oo magaalada kaga soo horreeyay iyo sidoo kale kuwa midowga Afrika ee AMISOM inta uu Muqdisho jooga ayaa waxa uu ka qaybgali doonaa shir ku saabsan hannaanka doorashooyinka oo lagu wado in lagu soo afjaro khilaafka muddo dheer soo taagnaa ee ka taagan arrimaha doorashada inta uusan Muqdisho iman madaxweyne Dani waxa ka soo horreeyay diyaarad siday ciidamo aad u hubaysan oo ka yimid magaalada Garoowe kuwaasi oo ku hubaysnaa hub culus iyo kuwa fudud isla markaasina markii ay garoonka ka soo degeen dadweynaha aad u la yaabeen sidoo kale sawirada laga soo qaaday ayaa shacabka Soomaaliyeed aad ugu naxeen isla markaasina la yiri Dani wuxuu aad ugu cabsi qabaa gorgor iyo harmacade madaxweynaha xilkiisa dhamaaday farmaajo waa inuu adeegsada ka cabsanayo si kastaba ha ahaatee Dani ayaa difaac ka galay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo magaalada Muqdisho waxaa hore u joogay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle waxaana safar dalka Turkiga ku maqan madaxweynayaasha Galmudugii Koonfur Galbeed oo la filayo inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho lamana ogo inay kasoo qaybgali doonaan maadaama farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qorshe xasaasi degayaan oo ah in shirkaasi la fashiliyo dhinaca kale faahfaahin laga helayo qarax goor dhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay talaya ku dhaawacmay halkaasi qarax miino ayaa goor dhow ka dhacay wadada Afisyoone ee Muqdisho sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goob joogayaal ahi qaraxa oo mid xooggan ayaa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa qaraxa lala beegsaday sargaal lagu magacaabo Cumar Cabdiraxmaan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla markaasina halkaasi ku dhaawacmay sargaalka iyo askarta la socotay waxaa soo gaaray dhaawac culus halka wararka qaar ay sheegayaan in hal qof oo shacab ahay uu ku dhintay si kastaba ha ahaatee taliyaha ku dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa Cumar isla markaasina dhaawac culus oo kasoo gaaray dhinaca kale oday ka tirsan Daacish oo hab cusub Muqdisho ugu dilay askari booliis ah nin dowre ku hubaysan oo la sheegay in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish ee ka dagaalanta meelo ka mid ah Soomaaliya oo ay ku jirto Muqdisho ayaa saake xaafada Daalo ee degmada Holwada ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo aan hub wadan sida ay sheegeen dadka deegaankaasi wararka laga helay xaafada Daalo ayaa sheegaya in askariga kale ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu la socday kan la dilay uu isagana toogasho ku dilay ninkii doorreyda watay ee dilka u geystay askariga kale ee ka tirsanaa ciidamada amniga saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ninka dilka geystay jeebkiisa laga helay cadeymo muujinaya inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish gaar ahaan kooxda dilalka geysta ee bastooladaha wata laakiin ninkani wax bastoolada ma wadan waraaqad laga helay ayaa muujinaya dad bartilmaameed ahi sawirro la soo bandhigay ayaa muujiyay in qofka mindida watay oo ahaa nin oday ahi oo ka tirsan Daacish isla markaasina jeebkiisa laga helay xogo kale oo dad kale uu damacsanaa inuu dilo kooxda Daacish ilaa hadda ma aysan sheegin dilkii saakay ka dhacay Muqdisho iyo in qofka la dilay uu ahaa xubin ayaga ka tirsan weerar argagixiso oo lagu fuliyo mindi ayaa waxaa inta badan ay ka dhacaan dalalka Yurub kuwaas oo ay geystaan taageerayaasha kooxda Daacish ee aan heli karin hubka qoryaha hase yeeshee dhacdadani ayaa ah mid ku cusub Soomaaliya fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah wadooyinka Muqdisho oo la xiray iyo gaadiid dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan oo la arkayay farmaajo amar culus soo saaray in wadooyinka gabi ahaanba la xiray dadkii shacabka ah oo halkaasi khayladaan ka soo yirtay
ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya ayaa saakay xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho iyadoo oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay laga celinayay qaar ka mid ah jidadka muhiimka u ah ee dadkaasi ku adeegtaan wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah warshadaha sadonka iyo isgoysyo kale oo muhiim u ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ciidamo oo wata gaadiidka dagaalka ayaa diiday marinka wadooyinkaasi iyadoo ilaa hadda aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee dawladda Soomaaliya dadweynaha ayaa maanta sidoo kale maalaya cagahooda maadaama ay sabdi tahay si ay u gaaraan goobahooda shaqada isla markaasina dad ayaa muddo badan lugaynayay wararka qaar ayaa sheegaya in sababaha loo xiray wadooyinka ay tahay si loo xoojiyo ammaanka caasimadda oo uu ka dhacayo shirka dawladda iyo dawlad goboleedyada lagu waday isla markaasina aanan la ogeyn waqtiga ama maalinta uu dhacayo shalay ayay ahayd markii sidan oo kale loo xiray wadooyinka Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed si kastaba ha ahaatee saakay ilaa maanta ayaa la arkayay wadooyinka muhiimka ahi oo gaadiidka dagaalka ee ciidamada aad u fara badan lagu soo daadiyey shacabkana hore loogu wargelin in wadada ay wadooyinkaasi la xiri doono hase ahaatee lama oga shacabka Soomaaliyeed sida caburintaasi loogu hayo looga qaadi doono dhinaca kale Turkiga oo gacan weyn ka geysanaya xalinta khilaafka ka taaga doorashooyinka Soomaaliya Dawladda Turkiga oo ka mid ah dawladaha sida weyn u taageera Soomaaliya qarash badanna ku bixiyay ayaa sheegtay in gacan ka geysanayso sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hareeray doorashada waqtigeeda dhaaftay ee Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut oo waraysi siiyay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya gaar ahaan khilaafka ka dhashay doorashada waxa uu sheegay wasiirka in dawladda Turkiga ay taageerayso xal walba oo laga gaari karo muranka hareeray doorashada iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiiska ay gaareen dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedada 17 September 2020 waa muhiim in xal ay wadajir u gaaraan walaalaha Soomaaliyeed si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan waana tan aan rajaynayno in ay dhacdo sidaasi waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mr. Mevlut ayaa sheegay in dawladdiisa gacan ka geysanaysa sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si xal wanaagsan uga gaaraan geedi socodka doorashada waxa uuna xusay in dhowaan Soomaaliya gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan Turkiga dawladda Turkiga ayaa ka mid ahay dawladaha sida weyn u taageera dawladda federaalka Soomaaliya waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyeen dawladda Turkiga ciidamada ay Soomaaliya u tababartay in loo adeegsaday cabsigelinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka shacabka ahi Si kastaba ha ahaatee wasiirka ayaa sheegay in ay kaalin muhiim ah ka qaadan doonaan sidii doorasho xalaal ah ugu dhici lahayd dalka Soomaaliya. Dhinaca kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya waa in ay ka dhacdo doorasho aan mar kale dib u dhicin. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa jimcihii meel mariyay qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha December waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya inay qabtaan doorashooyin dib u dhac dambe la'aan ah isla markaasina heshiis lagu yahay qoraalka oo ka kooban 13 bog oo ay soo diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyad leh ku ansixiyay 15 xubnood ee golaha sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed waxay caddaysay inay adag tahay in la soo afjaro sabab la xiriira khilaafaadka bishii la soo dhaafay u dhexeeyay wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanka ah ee golaha oo ay ku jiraan Kenya, Niger iyo Tunisia kuwaasi oo xitaa London ku qasbay inay dib u dhigto codaynta 15 maalmood su'aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa ka mid ahayd qodobadii la isku hayay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta Niger waxay soo saartay iyadoo ka hadlaysa magaca dawladda xubnaha ka ah Afrika bayaan dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan sida wadahadalada ay u qabatay Ingiriiska oo ay sheegtay inay iska indha tireen qaar ka mid ah tabashooyinkooda qaar ka mid ah soo jeedinteeni waa la diiday iyadoo aan la helin sharaxaad lagu qanci karo ama midna ayuu yiri Abaray oo ah danjiraha Niger Soomaaliya ayay sheegtay waqtigii loo qabtay inay ku qabsoonto doorashada ugu dambeyn 8 Febraayo xilligaas oo xilka ka degi lahaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taas oo xiisad dastuuri ah ka dhalisay dawladdii horey u jilicsanayd Farmaajo iyo 5 hoggaamiye goboleed ee Soomaaliya waxay gaareen heshiis 17 September laakiin uu fashilmay kadib markii la isku khilaafay qaabka loo fulinayo
Si kastaba ha ahaatee qaramada midoobay ayaa sheegtay in doorasho degdeg ah la qabtay isla markaasina macquul aysan ahayn in mar kale ay baaqato. Calaansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.